sheekh su'aasha kale waxa uu dhacaysaa sida tan. Asalaamu calaykum, magacaygu waa faadumo, waxaan joogaa dalka kenya. su'aal ayaan rabaa inaan sheekha weydiiyo. sheekha, odaygeyga 7 sano ayuu ku maqan yahay yurub, 4 sano oo ka mid ah 7 sano hal mar ayuu ii imaaday, wuuna diiday inuu ii imaado ama uu furo. waxaana u tegay qaali si aan iskaga furo. qaaligii wuxuu yidhi biil hadduu ku siiyo kaamu furmayo, haddii aan dhaho biil ima siinaysid si aan iskaga furo, diintu maxay ka qabtaa? alxamdulilah, horta masalada odaysaa u jirto gabadho inay fasakhatay xaqu leedahay. qaadiga ay u tagtayna qaadi kale ha fiiriso, diinta waa qoonroon. qoftu waxay xuquuq leedahay sax biilkeeda iyo masruufkeeda iyo way leedahay, laakiin reernimadii iyo dhaqankii iyo ragannimadiina way u baahan tahay. isagoo joogaa haddii uu dhaartay inuusan reereysanaynin, qur-aanku 4 bilood siiyey, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabbusu 4 ashhur. gabadhu asaas ahaan waxa ay u guursatayna ma ahayn biil iyo cunto inay hesha ma ahayn, guriga aabeed iyo hooyadeed meelay seexato iyo waxay cunto iyo aradbax midna kamayna soo waayin. waana ku garan kartaa tani maalinkay dhalatay ilaa ay reer noqotay, dee reerkoodii waa soo korinay, jiif haysatay, cunto haysatay. qasab ma aha inay duruuf baahi iyo gaajo u geysay, ee waxa ugu muhiimsan ee reerkoodii aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay ka weyday ninka u guursatay waa inay reer noqoto, haddii ilaahay siiyaan ubad ay dhasho. intii haddii ay ka weydo, culimadeenna way ka hadlaan raxmatullaahi calayhim, fuqahaduna way ka hadlaan, nin ka faqihsan oo qaadi ah u tagta xubbeeyeena sheegine oo garanaya qiimaha, iyadana dacwadeeda ha geysataa, aniga nin baan u baahnahay, ninnimadiina kuma haysta, xaraanan ku dhacayaan ka baqayaa, dacwada ha geyso. haddii qaadi faqiih wanaagsan ay hesho, wixii haddii la xaqiijiyo, fasax bay xaq u yeelanaysaa. billahi tawfiiq.